gudoomiyaha gobolka saaxil axmed maxamed xaashi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isduuha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka gobolka saaxil axmed jaamac cali jamaal iyo isduuhii hore ee wasaaraddaasi anwar xasan ibraahim. xaflad lagu qabtay xarunta ay ku leedahay wasaaraddu magaalada berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera, dowladda hoose degmada berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada berbera, cuqaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka saaxil. waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka saaxil, madax dhaqameed, dhallinyaro iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada berbera, iyagoona ku ammaanay isuduwihii hore waxqabadkii uu ka geystay howlaha deegaanka ee gobolka saaxil, isla markaana soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi. haddii aad maqasho wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta, taa way isku xidhnaan jireen berigii hore. marka magacaana way wadaagi jireen wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa la odhan jiray, laakiin iminka deegaankii baa laga dhigay. deegaanka iyo xooluna ma kala maarmaan, sidaa darteed xafladda qiimaha ay leedahay inaan joogo waa muhiim. waxaan maanta u joognaa xilwareejinta labada isuduwe ee wasaaradda deegaanka. waxaan marka hore sagootayeynaa u ducaynaynaa, hambalyeynana weliba intii aan wada shaqaynaynay isuduwaha iminka xilka laga wareejiyey anwar oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo aqoonyahana, weliba anagoonu si khaasa u wada shaqayn jirnay dhow. waxaan soo dhoweynaynaa isuduwe jamaal oo markii labaad ama dowrkii labaad uu soo noqdo ay tahay oday reer berbera ah, muddo dheerna ka shaqeynayay wasaaradda, halkana muddo dheer joogay, runtii raggii halkan bilaabayna ay tahay. walaalkay anwar, waxaan rajaynayaa darajadan maanta darajo ka sarreysa in ilaahay uu siiyo. wixii waajib ee uu guteyna waajib qaran oo weliba mid dhallinyaro uu ahaa oo xaq badan loogu lahaayuu ahaa. runtii anwar waan la soo shaqeeyey, jamaal la kulay aabaha iyo adeeradii bay soo wada shaqeeyeen. anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada dadaalka badan ugu jirta in dalka gebigiisaba dhallinyaro qabsato. laakiin jamaal waa nin aan garanayo, kolay maanta waan ku faraxsanayay soo noqoshadiisa. anwarna waan bogaadinayaa. anwar xasan ibraahim, isuduwaha xilka laga bedelay iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay axmed jaamac cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa kelmado kooban halkaasi ka jeediyey. nolosha oo dhan baana waxa weeyaan qorisku dhiiba, gebiga nolosha oo dhan baa isku qorisku dhiiba. anigu shalay baan yimi xafiiska gobolka saaxil, muddo 8 sano ku siman ayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga shaqaale ka ahay. waxaan shaqada bilaabay oo aan galay anigu 18 jir ah. shaqada wasaaradda waxaan galay anigoo 18 jir ah. hadda waxaan ahaa isuduwaha ugu da'da yar gobolka saaxil. alxamdulillah, ilaahay baa mahadle. waxaan diyaar u ahay oo aan ilaahay idinkiisa in badan oo dambe raacdayn doonaa oo qaban doonaa dhinacayga shaqo kasta oo gobolka saaxil iyo guud ahaan qaranku leeyahay inta nolosheeda ka hadhay ilaahay idinkiisa. aad iyo aad baa horta idinku mahadnaqayaa, sida fiican halkan nagu soo dhoweyseen. runaatii dee saa iminka hore laydinku sheegay waa ninku cusbnimadmahi gobolkaygana waa lamid, magaaladana waa lamid. wixii hawshii aan warqabtayna inaan kasii saaydiye mooyaane waxuu ka dhiima insha allah haddii alla idhahdo. anigu waxaan idinka fadhiya waa ducoyn, wax kale maashaydka ma rabo. xilkan ilaahay igu soo asturo, igu soo duceeya. wixii aan qaban karana waan qabanaya, horena waana soo qabtay insha allah. intaasaan kusoo gudbinaa. ugu dambeyntii xogeyaha maamulka gobolka saaxil iyo gudoomiyaha gobolka saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay isuduwihii hore ee xilka laga bedelay doorkii uu ka geystay howlaha shaqo ee qaranku u igmaday, sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. kolleyba waa xafladeenani waxaa la yidhi sagootiga qof tegayaa leh, sooriyana qof yimi baa leh. isuduwihii hore ee jamaal waynu sagootiyeyna, waynu sii ducaynaynaa in ilaahay ku asturo, ilaahayna meel horumariyo, ilaahayna uu shaqada shaqo kasii wanaagsan siiyo, tii hore ee uu qabtayna miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro. waxaa kaloo isaguna aynu soo dhoweynaynaa isuduwaha cusub ee jamaal oo leenahay isagana halkii ka sii ambaqaad, noloshuna waa qori isu dhiib, galab noolba oo deeduna waa gudinta loohay. sunaha dowladnimay ka mid tahay in si loo dardargeliyo shaqada qaranka in la isku wareejiyo oo kolba ciddii la yidhaal way dardargelinaysaa ee loo in loo igmado ay ka mid tahay. isuduwihii hore oo nin dhallinyaro ahaa oo runtii aad u firfircoon sidaad halkan ka sheegteen, waan uga mahadcelinayaa wixii uu qabtay.
نكمعتين يسدوها طنبة ما أنت حلك الله ترينا يوم يسدوه وزارة الديجانكو تشغاله هذي هرات كم يدهي يسدوه هي هراء شقده هذي وزارة ده هكلا ويكبل على نتاي بحكي كشرته وزارة ده هشقده هذي أي آت كم مهم كوطاي أي شقده هذي بدن تاي نسيني أنا واطاي نين شغلة قرن لأنا متهد وحن رجيني يا هالكي إنا كاسي سو قرسينا نكسي ودي دونتو أنا قونا وانو كورا شغينينا وانو كو قرب تاغينا هاي محمد عبد الله صوفر ستار تيفي مقالة بربراء.